guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen heerka ay marayso xaaladda xanuunkaasi ee gobolka Togdheer. Waxay sheegeen inay bateen dadka xanuunkaasi u geeriyooday iyo dadka u jiifa xanuunka COVID-19, taasina ay sababtay in la diyaariyo goob kale oo dadka lagu karantiilo. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Caseer, mayorka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xaad oo si wada jira ula hadlay warbaahinta, waxay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay qaataan fariimaha wacyigelineed ee ku aadan ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani farriin u direen qaar ka mid ah hoteelada magaalada Burco oo ay sheegeen in lagu dhex isticmaalo muusiga iyo heesaha habeenkii. Waxay tilmaameen haddii ay joojin waayaan ficiladaasi lagala noqon doono rusqada ganacsi. Runtii xanuunku wuu soo batay, magaaladii way buuxdaa xanuunka daraadi, halkii lagu duwaynayay xanuunka wuu buuxaa, dhimashadu way badan tahay. Bishan aynu ku jirno maanta 13-aad, maalin kasta waxaa laga helayaa intaas oo qof. Haddaynu sheegno tirada maanta bisha 13 ilaa 50 ilaa 60 qof waa laga helay oo positive. Dhimashadu waa ilaa 3-5 qof meelaha waa gaarayaan. Waxaanu bilownay qodobka koowaad wacyigelinta inaanu xoojino oo dadka wacyigelino oo u sheegno in xanuunku uu fidayo oo awaamirta wasaaradda caafimaadka la qaato oo af xidhka la xidho, gacmaha la maydho, la kala fogaado. Qodobka labaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye inaanu maantadan aanu diyaarinayno qolo u gaara in dadka marka ay xanuunka ay centerka ku dhintaan in iyagu ay qaadaan oo soo aasaan oo dhar gaara ay xidhaan ay dadka ama qaraabada meydka ay aanay soo raacin. Qodobka saddexaad waxa weeye inuu siday ogtihiin in meeshii lagu daweynayay dadka ay buuxsantay, markaa waxaanu go'aansanay inaanu cisbitaalka Injida aanu ka dhigno xarun lagu daweeyo dadkan imika positive-ka ah. Dadka waxaan u sheegaynaa inay ku baraarugsanaadaan oo qofkii xanuunka isku arka, qofkii isku arka durayo xumad iyo naqas, inuu xarunta yimaado isbaaro. Farxalka, afxidhka iyo kala fogaanta intaba in la badiyo. Lama koobi karo dadka gobolka Togdheer uu bahalkani ku dilay. Nasiib darro, dadku may ictiraafsana inuu yahay COVID-19 casriya weliba. Waankii hore ahay ee waxay leeyihin duray baa igu xumaaday. 500 kilomitir in ku dhow baan ku tegay, indhaindhayn ku tegay iyo shaqo. Tuulo kastaa waxay kulanaysaa duray xun baan nahay. Maaha duray xun, waa xanuunkii COVID-19 oo soo liba kacleeyay oo aankii hore ahayn. Khatar baa ayaa taalla gobolkan maanta aynu joogno. Khatar caafimaad baa taalla, waa ku celcelinaynay. Taa waxaa barbar socda hudheeladii iyo dhulkii bulshadu isugu yimaanaysay oo aad moodo inaan baraarug badan laga qabin qof walba odhanayo Ilaahay baan waxaan wada. Cidda doonana waa ku dilaya, cidda doonana waa bogsiinaya, waa dhab. Waxaa ka sii daran hawl kaloo beryahan ay culimmadu ka qaylinaysay oo hudheeladan waaweyne Burco ka soco qaarkood yaan odhan hudheelada waaweyn oo laga soo qayliyey inagoo teeniba u liidana haddaan cadho Ilaahayna shaqaysanno. Kan laftiisu waa cadho Ilaahay, haddaan cadho kalena shaqaysanno waa mashaakil. Dadku waxay sheegayaan hudheelo lagu tumanayo, la tumayo, muusig laga tumayo, oo ummaddii isku dhex jirto intaasoo 100 qof ay isku dhex jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weey dadka meheradaha leh hadday xishoon waayeen, wallaahi billaahi tallaahi gacan baan xishoon mayn, wallaahi inaanan ka xishoon laba xaalo midna uga xishoon mayn. In rag iyo hablahayagii yaryaraa dadkani kama imanin, Sirilanka kama iman, hablahayagii yaraa inmadeedii yaryaraa inta qol la isugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. Mid kalena kaga xishoon mayno ummaddii oo la yidhi kala fogaada in qol yar inta laysugu xareeyo la yidhaah halka ku tunta la yidhaahdo ma dhacayso. Dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanay, mana dhacayso in habeen dambe la yidhaah halkan muusig lagu tumayaa dhicmi. Annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala na weydiinaya dadka sufahada waxa ay sameeyaan wayna wada camimaysaa, dembigeeda wayna wada camimaysaa. Wataquu fitnatan laa tusiibanna alladiina dalamuu minkum khaasa. Markuu buuxsanay karantiinkeena maadhay aanu dadka dhigaynay, waxaanu soo garanay in cusbitaalkii cusbaa ee NGS Ruuhiileen aanu dadka keenay, waayo meel kale oo la geyn karo oo qalabkina yaallo dhakhaatiirtiina uga shaqaynaysa ma jirto. Waxaanu diyaarinay 10 qof, 6 rag iyo 4 dumar ah oo qofka ku dhinta COVID-19 mayra aasa gacanta kulxilkaas ula wareega ayaanu u diyaarinay 10 qof. Waxay ka shaqeynayaan wasaaradda caafimaadka, la shaqeynayaan
wixii qarashada ku baxay dawladda ayaa bixinaysa waxa mamnuuc ah hudheeladii iyo hoolalkii la isugu yimaanayay ee dhowrka kuna qof intay isu timaado mataqaana laga caawdo durbaanka laga tumanayay ee lagu kala qaadiya xanuunka waanu mamnuucnay ilaa inta xanuunkaasi jiro isu imaatigii hudheeladu hadday tahay aroos hadday tahay musharax waanu joojinay annagoo caafimaadka dadka ka talinayn waxaa mamnuuc ah inagoo xanuunna la tiicayna inaynu geesna ka toono ama aynu dhaars ka ciyaaro waxyaabihii jimcaha hudheelada hudheel ka mida magaalada ka dhacay waa mamnuuc jimca dambena laysku imaayo ciidanka booliiskuna waxay ku amran yihiin inay joojiyaan haddii hudheelkaasi joojin waayna ruqsadaa lagala noqonay qolada wanaag farista iyo xumaareebista waxaanu sheegaynaa inay meeshii caynkaasoo kale ah aynu soo gaarsiiyaan oo soo gudbiyaan jaamaca salibaan cumar bulsha t v magaalada burco ma ogtahay macmiil in shirkadda somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 50,000 ee hadiyadood taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobilo talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha fadlan si joogta u isticmaal adeegyada somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 50,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333